da ken sa banan ke link da mayo hay lanki gadidu ara engineer ke il ko giliyai babur al ko do emiri 10 lamig ya lo mal ansiru ne ye bahya to ala goba yidin bi arandiya da ko daba gale limake wala ko goba di sa sal ki dili o be di yani da dam no saran un abir gedir gadidu ya dili lakin ya da dili wala musku dili da su do un abir gedir mu ay sinini bay lo winil rog du mal mal sabda abdul mat ko si odile abdul mat ko si o hadile teen video odile gadidu yo odile wazir ki ke odile yo odile wazir ki hubair ka hay abbas lakin sheen sha madar yo odile lo ay shile sa shanko gaba bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون ميمي لون انكو تأسي يلي أولي انا قمنا شيغان دات اسلوينو قبيل فايل اني كو لاردي انا اسكا آلاني انهاي نمي لون يكو هذا النفذي alla ol raw magaage abdi mohammed noor abdu manoor hassan abdu mohammed noor hassan li raw liin ka sab abdu bar wa inta asiyee idin amad noor aan ahmed umar idin beeti aan taasiyaan ba goron shee ya wala ku taabadaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilahi nahar yusu walaalkay idin imid umur idin biliin ka saw ulumno dhimna sirkaal kulimno dhimna walbadan tabadan dilkishay tabadan dadkii ka taasiyay waay mas'uuliyiin hay dawladda lahayn ki jari ama mid ay bay dhaw sheelaa oo la lahayn gadiin erin dilli han iskool buluusi isbitaalka hoog ka aasi YouTube e Facebook e walbolon ka aragan walbadan tabadan laman ka habir gedir lanka diliya tabadan tolku isku dhaladi idin mahayn sirgal ko dhimadi le may hay idin bit malagu digil imrifli hay ki bajaj kel kago ki sogol ha ko bodo ki dambus lahayn rahweel yaa la ka aaday oo rahweel yada nis adoo ama ujiye yani mal ka fada oo xamar lan guudahay lan wal kast ku dhiyan tumun saamin nimo bad weer ta keen ka ha keen gurmida kooyow gobolkaas iyo haay eedan bi eedan bi lan tiyuu af mike hadal oo madin maxatri kan ku xun u sii eedan bi lan kan gurmida yahay lanka malaaqe wahay lanka buliisa aha damin weelo arra jari mahayn ugaas guuda loo dhimadi dhalashooda nabeen ah mas dhimashooda been ah waylana gudu lanka ku Soomaali haysto Hassan Sheikh Maxamuud lanka lamaad uu idin midow khaasatan rigmay rooga xamar jagada idin tahay haayo luwaybe fiyuun ha kubba sagaal ha kubba brazil ha kubba luway eh mas'uuliyiin eh horbuliin ku hal u leerto u gaarta aaliyem eh yari dog iyo barti ku lumast xid la dhimado sirumo ha kaho malku sugaw maat maxamed mursal sayba roog maay xilibaan kale cusub roog un lan ko sirgal eh askar ree mlo dhimna lan malaaq eh cornel eh iyow onno madila kubahu digil imrifle somali la kubahu digil imrifle la kubahu konfur galbeed kale iska wada abtirsada un la kuwada jeen la kubahu luwayna neere makiyar xamar makiyar may weeli dadki shanta koofi la raay lan ko gaabiyay isaag malaagriyo sanoomad maade shalala raay allah naariisu abdullahi abdi garuumahay hasin sheeb raangahay dadkii oo yaani haa yow
un gabiel ya rohati geek ay ki lahay la raumi ni lu way hadiyun an ya omer rogni dile hadal general rahween eh liskira goga hadal general rahween eh mumu bin said risl kfurau la rogni ila rogni maysin sheegay dadki idaawdaw dal idibit england ki dhimadu suley naftiisu hayme rahween yaad dhatee yahan unis adag war wala cudu weer dhulkan hanjeedo oo inta yirkudaha roogde marhaan dhulkan anii leley aloon tadhamo dowladay luugsa u meeli la raay xudinteen haayti luuga haayti xarikowada haayti uni marhaan meeli kishalakayni baar dheerni ila sarin liya yakaag shalakayni intu walku kooye hata degmido dhan oo koonfur galbeed istraatiijik ee kiyaalo afgooyleera ugeek unu meli barawu dameer gaasan doodi dhigaa lakala kageew atan yaani meelina ni haysad argo hay adoo intaas odow ah hakii foolinyin ki garabka hay gurtu midig dig goeysan geeki le kooma ya dabari geelima iska dhamaayo ayna diinsoor leysan wali ku moqon oji meelonta ayaan yaadiyaska dhamaayo hay buur hakaba ogdin walween dheegdin dad oo liin haysanay wali dagaalimo buwaayay saaskana yadiyaa kii la anaa dad li dagaalimo luwaysay al-shabaab aan weyn maxaa tiri oo dhan mana fadaas uniyad oo leen lankii gurtiisa midig jiiska gooyokii garabshay nagada faday miid iyo dhaawacyay qaada faday dilo hay ya aniina laha walaalbahaynay dad la dalay dhigo ii dhacaan ko ebahaynay dhalashooda isu mudeen ay dhugnay iyo hatanka qayliyo hayme yaani miil ha ku lagadaanay seetir hawe yaas duwayt lan welbo way liya madwiinaga ay walaaqin wad muwel lan koolay buu madaxweyna uu ba badal inta dham wasiirina lana xilibaana lana in dheer garada lana ma inuu sal gobadu wayne may afar illa baatan samay digli mir flo ba min ko bil dherig lo dherig di male may nu leen iska nagan on lo iska nagadaane da ken sa banan ke link da mayo hay lank gadiido u araw engineer ke il ko giliyay babura le ko loy mir dis lamig ya lo mal ansiru ne ye bahya to wala gobad idin bi arandiyada ku daba gale limke wala ku gobad saasa liki dili yow bugdin yani daam no saran un habir gedir gadiido u yaa dili laakin yaa da dili walla musku dili daas un habir gedir mu waysini ni bay loogu niil roog du maalmal saabada abdili mat ko siyo dile teen video dile gadiido u yoo dile wasiirki ke dile yoo dile wasiirki hubeer ka hay abbas laakin sheensha madariyo dileen loo sheleysa shanku qaba yani lamba nasiib ko wali wali ya bala lamadan bire oo fiiriyay loo lama geeriyood ila nagatay lankii oo qiimihii qaayay aan ogaay lahay lankii oo waltarkii aan ogi lahay lankii oo furfurnaanti isbish iyo isbishalnimadii aan ogaay qabi oo riyuun ku dhaladay dhimadi riyuun ku dhalashadiis baho ogeek gabiilkii isu ku dhaladi inaad inta asiiyo hay wala bay loo karno walankii hamaray u gudoomiyey degmi Italy saldhig bay loo ku lagadiyo walankii intaas ka hayo walankii ciidamada bay loo qabtay dawladda geek kale kanaalo hay koonfur galbeed la reelili lakiin logistanka aan yahay halgamay intaas dhibaatay aan maray afar sano ku xun duuranka jaray ka kooyo dawladda shacabka leh xeela la sii madaxweynaha dam qaday facebook ba hadhki walaajii dhan hanin taasiye nin kooy intii dhimatay sabar allah siyaane ahi suuba meel aan fadhiyadaanay ma diba nagada eedii aan ka maasinyi us ii wariyaalkan lanka la araw oo ay sharow ilaa lanka la araw macallinka lagu yaadan ingiriis
aadan ingiriis leero may sheegane dadkii aanu dadtaa u yaani aan oolanka isugu intaasiyey hoobalii arow aan naftay hoolaga oo tijareento ganaasi ahaa wali qobade dadku wiin haab gureene dadka kale may ku halaaba banaanka laygaaka gureen aawey taasiidiyo waane aan hibel baarraw ma aftiiniyo anoo aftiinii koro uga hatan tan dhallinyare shanga maasaha luwaayo anoon weerdhini ni isku weerni taasiidii bahayti goobta maasa jarni yacni reunka si walan dhagadaa u fiiriya aan ku hor dhacdeen yaan dambashu mug lahayni maaya man dheebayuba jeediyi lahayni anu oo og walinana erhow anu oo og lan reun egar intiisan ka saan anu fiiri ilaahay kii dhaaryahaanoo isdhamaayeenna dowladdii dhehen weerohay xaaloa siyaasada fadaayaanna dhuusma reebi ku dhiyeen oo dadkii dadkanka u weyneeye oo yacni marjac nagada faday reunka dhan marjac nagada faday waa barkee jawaari ilan yar ma aqoon yar maxaa maamursalu waliha qobadii ogdin farkeeti leey aalagaasan haaloon bahaw ihaano dhibkiiyo galantiyo ka suubiyeen reumiyan faayo isinkooy gurow warwaraa birshu haato walla ku damqaduu walla ogolaadamaa ilaahay intii isdigli intii ku dhimatay ugaaska ka dhimadii berdaala maylanaa marka hore innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun walaalkan uu dhimadi gacan ku hag doronga dili hatana idiisa ka dhimadi hatana yacni maylanaa lanka saane dhowe oo lanka saane dhowe leere mala shalban habadna halmale horta sidii dhanba waan waan inii lihdahadal lamba laga furay ka faylahayti dowladdoo dhan ba aan laga aligeliyo bakhyaaro lama layna may ka jaro koro lisdiloolna ma fayla hadda sii fayla kolley isiin sheegasan maysiin sheegay dadow digilii marafle luway lan kaluul milihitada iidin biid lanku kaluul yari digilii marafle bae sidiitis in damqadaw xaafado tumun i todobada degme oo xamar ee dhatiye wali ku dhiyu ogaadow oo lankii kihirin xamar ilaahay in rasuul lankaal maal warsadaan ilaahay ka dhaariday iidin layl warsaday lankaas aragdeena habsiga dhexe ka jaar anta ka jaar kama anta ka jaar leehayti iidin imid umur ilaahay hagnahariisu wali isku tabi wal kheer qaba allihi ku weelu an ibdo aasow eedii eedunku hor dhiiday doogansi ata iyo lahay naxdin in la jartay kala jiridii hergeba iyo kala dhiihata way sheegan digli miriflo uu lankaluula noo dhamade gaaligeliyoba lankaluul noo dhamade sidahaatow ay haanay sidahaatow ay haanay loo mooyaan waay raxweyn waay waa la dili kornelnimadiis iyo malaagnimadiis iyo adduunnimadiis iyo firfircoonidiis wal malki jeedolkiya kenyaal ilaahii la abuuray boqorka hay lay ku obsado hay nima habargedir bay dhowi dhalaalanta jidkanga maro hayt lankaluul ilan kastablata waanu ku aarsadaan ku aarsado doogna weliba weliba ma sabaraanu dowlad koonfur galbeed lama koonfur galbeed adii dhisantana muu ku yaraanu habargedirtan hamiin lankii gaduudow injineerkii dili hamiinsheeni eedanbiidaa la dili anaga ahaytan lagnuma ka sabarow ma weer dhidaanu dadooba oo wal suubiyan masenayn leeyin dad howyiin weer dhidaw mase daaroodan weer dhidaw ma ihiini reewunga an luwaayanana are stateka koonfur galbeeda deganna gobolle bay i bakol ya degan qabiile aada e anme qabiile oo c e b m ma ihiini lankaanuna lanqaali ewahay lan dhimadii mahaniin nagaasan allag nahriisada niin badiidano
Facebook and what they download. What is in cook of Tango and Dauda and Kijerti Manishumoglis around Hatan Maka Alan City at them. The Kuluai Laro Luai Lankaki Litality Hosanki Litality Kola Yerko Lera Kujila Literato Lankas Lamfai Lugurtu Melukala Late and Toytoka Failighted. My Lankama King, Emason and Shankamas, and Nikumute Shanti Gamasa Lanki Lali Laki in Shergo Walaki in Tari. Atta Lali Lassi in Shergo. Belang Immigil Bailias and Wilka Stolokudia Lanki King Kong Ki Kalemas Uling Hai, Hilibang Hai, Dulut the Henning, Jerry Meat in Henning, Alo by law, Al Diarin, Arla Fadaya Mani Ladan. تأسي يوم أروهاي إلهيني نهاريسو تأسي يو ونطلم بدلك حكم مني لن نولا داو مال أرغ الدون وحدي إلهي أرغ عليكم السلام مال أرغ الدون داد اندل المداول اوغي لكن حقه برهان والره ونو لكي فيها اويا اصل هذا لانو همين وزل دلدون همين جيزادل في أوسين وعين لما ذا إلى كازول دوبي لين للي ولا يرى الله ليرى يلت لكن هو بعد جد جد يسيتو لقى تو كفن قلته صبراس إنك استو إذن بيد أن تكو في هواي قلبك ولا جناس ديس كتو كدين يسندن على واسا يسندن على واسا والله يسده بقول ده ذاك كتو كتي سده بقول سدها كونغ وفقط كتكت انت انا مديها هاي انا في رياي انا ميلي مسؤولنا هنه دي ولا قال لي ليك سيدي ولا يركو هرجمنا سفيله ين هاي اس وراله هذلك كديرادي اذن مزمر اذن بيت يا انت اسيو هاي بدل ما انت